وفدiga wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dawladda Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen wasiir dawladda madaxtooyada xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta ku meel gaarka Galmudug ayadoo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhaweeyeen madax ka tirsan labada gole ee dawladda Galmudug iyo qaybaha kale ee bulshada. Soo dhaweynta wafdiga wasiirada waa kadib hadal kooban oo warbaahinta uu siiyey wasiir dawladda madaxtooyada Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ugu weyn ee socdaalkooda. ujeedkooduna waxa uu ahaa sidii loo sii dardargelin lahaa meeshaan ismaha golayaasha federaalka baarlamaanka iyo aqalka sare sidii loo dardargelin lahaa inaan kala qayb qaadano shaqadaas sidii hore u sii dhaqaaqi lahayd. Dabcan sidaad la socotiin heshiiskii lagu heshiiyey hogaamiyaasha qaranka ay ku heshiiyeen ujeedkiisu wuxuu ahaa in baarlamaanada aqalka sare iyo aqalka hoosaba lagu soo dhisa goboleedyada Galmudug. Anaga marka waa deegaanka aan ka soo jeedno waa tirsanaynay, waxaan rabnaa marka arrintaas sidii u dhaqaaqi lahayd una taabagiri lahayd inaan doorka nooga cadan ka qaadan haddii Allah uu wadan ogolaado. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dawladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku dadaalayso dardargelinta doorashooyinka dalka isagoo soo hadal qaaday arrinta dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeelaha Dhexe. marka koowaad, dabcan sida wasiirka madaxtooyada uu sheegay, aqalka sare iyo aqalka hooseba maadaama layidhi deegaanada ha laga soo doorto, deegaankii kuraasteennu taallay halkan bay ahaadee meesha wax marayaan annaga iyo odayaashii iyo dadkeenni inaan isla ogaano waa mid heer federaal. Markii loo fiiriyana dabcan waddanka waa ka waraysaan, doorashuu aaday waqtigii doorashada Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, Xamar, Cadaado iyo Shabeellada iyo Dhexe Hiiraan oo ayadana mar dhow go'aankeedu maalmaha soo socda uu soo bixi doono yaa la kala aado. Dadku ay codayntu u kala aadeen iyo xildhibaanimadoodii runtii proseskii doorashada waddanka waxaan rabaa inaan idiin sheego oo ku sinaa ka soo bilowda carta ku xigsaday Imbagaati, ku xigtay Jabuuti magaalo madaxdeeda, ku xigtay Xamar 2012-kii, maanta wuxuu marayaa intaasoo magaaloon idiin sheegay. Waxaa ku xigta oo la rabaa inaan fiirino 2020-ka marka in laga qaado magaalo madaxyada ee la geeyo degmooyinka iyo tuulooyinka dhammaan oo qof walba iyo dadkiisa iyo dadka u soo codayn lahaa degmadiisa iyo tuuladiisa ay ka yimaadaan. Safar walboo dheeraadaa waqtigu yimaaduu leeyahay, arrinkaasi meel aad iyo aad u fiican ayuu marayaa. Inta dacwada ka qabtaa waxaan leenahay miiska wadahadalka mar walba furanay, miiska wadahadalka aan isugu tagno. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hal maamul in loo dhiso waa go'aan dowladda Soomaaliyeed ay qaadatay, waa la samayn, waana la samayn doonaa haddii ila yiraahdo. Ciddii wax ka tabanaysa sanadan hadda wadnaa in kale lagu sii daro lala hadlana waa go'aan mar walba yaalla. Imaatika wafdigan wasiirka arrimaha gudaha waxa uu imaanayaa xilli magaalada Cadaado ay ka soconayaan arrimaha dardargelinta doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Daahir Faare Axmed, Telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.